waajirtaa in weerar lagu qaaday saaki goobii uu deganaa oo goobtaasna uu dagaal ka dhacay markaa dagaalkaasna saacado badan uu socday balse hadda uusoo dagaalkii iska soo istaagay oo kasoo afjarna haye marka miyaad la xidhiidheen robo wax ma idinka siiyey macluumo la xidhiidha weerarka lagu soo qaaday iyo inuu isaga babac dhigi kara dadka soo weeraray kolley dagaalku waa uu dhacay marka hadda sida hadda wararka aan ku eleynana dagaalkii waa uu istaagay balse meelihii ayaa la kala joogaa oo hadda cid oo hadda laga adkaaday oo amba wax oo meeshii laga keliyay ma jirto marka xaaladaha intaan kaga horqabno waa intaa maxaa idinka idin qorsheysan anaga ka dowlad goboleed koonfur galbeed ahaan haddii ay gurmad la soo warsadaan waa loo gurmad fiican baa la siinaya laakiin saacadaha soo socdana goobahaas waxaa gaari doona ciidamada dowlad goboleedka koonfur galbeed ay ku aamuso maxaad meelahaas u aadaysaan waxaan u aadaynaa cadowga tirada badan oo deegaanka awal aan ku sugnayn oo soo weeraray in micnaha sidii wax looga qaban lahaa iyo xal u helideedii kama foga deegaanadaas dhan ciidamada ku sugan yihiin atleast aday wax 30 kilomitr waxaan dhammayn waxsaas isu jiraa aduu ilaa yiraa waxaad ka warsugaysaan inta gurmad la idinka dalbanayo kasoka wax dhaqdhaqa ma samaynaysaan dabcan qorshaha guud waa in deegaanadan dagaal maadaama uu ka dhacay dhul oo xoolana ay degan tahay oo dad shacaba ay deganaayeen uu ah marka dowladdu mas-uuliyad baa ka saaran inay goobahaas tagaan ciidamada ammaanka oo sida khasaaraha goobahaas ka dhacay wax ka ogaa ka soo qaaday maxaa xog oo ka hesheen waa dad shabaabka weerarka ku soo qaaday deegaanka ciidan aada u xoog badan bay ahaayeen oo baryaan isku soo urursanaya deegaanka warbixintooda aan ku hayno marka ciidan xoog leh ahaayeen oo guud ahaan shabaab gobolladiisa laga kala keenay waa gartay wax hogaaminaya howlgalkan maad ogaateen yaa hogaaminaya howlgalka robo ka dhanka ah group zubeyr aa hogaaminaya groupka zubeyr ka dhintay war ayagaas ku kaa laba dad ka ahay kulli dadka dad waa mustaar garab waa kan abu zubeyr marka kan wax weerara waa kan abu zubeyr